بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سودان إذا على ذكر جوكتان وأيرو تي في عمرك اللي ينشو تبني سو برنامج أنا مانت كجاهل دونو أرين تكت هاجن مجال الله سبحانه قبل كسول وأرين رنتي كو أي إن بدن الصوماليات لا بيجا كتاي أما أي لا أم فريد سنتاي هالكاسو وكذا على الترحيل لوجو بيكسنا يو دت جوني أو الصوماليات صومالي مانت الصومالي كلا كتل ما يوشيشي أيو سبعين كيلو نقصمي arrimaha noocaas ah ayaan ka hadli doonaa barnaamijkan waxa ay ugu marti ah gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magdheer Sham Qoryooley gudoomiye hore degmada Qoryooley sidoo kale Ibrahim Maxamed Bulle oo sagana kamida aldoorka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed saligiisuna yahay magaalada wadanka aan iraahdo Holland taxiyarta soo dhaweyn kadib mudane Sham ayaan ku soo dhaweynaya darka marka koobaad mudane Sham arintani maxay salka ku haysa maxaa loo cuskaday maxay satay بسم الله الحمد لله فيصل عذيقة إيو برنامج كا قاياها بادن مروال بأمد الصوماليات أدوسو قد بسيد إن وان كاقام هاد علينا يا وان كسلام يا عذيقة إيو والعالك إبراهيم رونهان تي معلم والبا لقاها أمد الصوماليات وحاكوسو دعا فلال أما أرمو نحذين له أو أنقاذن كريم قلبية دا أمد الصوماليات مركت لباتوين كاس إستبيالا معلم بميل أنكا مقالنو أيا مانتا iyo shalay waxa ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka ama ismaamulka Soomaaliland ee waxaan nagu maqaal ah dadkii shacabka ahaa ee ka ganacsanayay ee dhamaan koonfurta ka soo jeeday gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed in si target ah loo target gareystay ayada oo aan la siinin waqti ku filan ayada oo aan loo degin aan ciidamadii iyo wasiirki arrimaha gudaha ee Soomaaliland inay hal habeen xilli saqdax ay ka shiraan ay isla magribki bilaabaan ay noqotay ilaa hadda waxana lagu soo wargeliyay dad 400 ku dhow oo shacab ah ganacsato iyo caruur iyo ilmo isugu jira iyo waayeel ayaa horta la raafay waxana la isku keenay ninki Soomaaliyeed ee Cabdi Dile Dileel dhig jiray oo ordaag ahaa garoon loogu magac daray ayaa horta lagu suurad xumeeyay lafteeda meesha ayaa sidii ariga oo kale lagu soo xadiyay dadka waaraad iyo inta lagu soo aruuriyay marka run ahaantii waa arin cambaareen mudan waa arin Soomaalinimada iyo dadnimada ka fog waa arin siyaasad iyo maxaa la yiraahdaa waxyaabo kasto loola jeedo ka fog waaye marka damiir xumo iyo waxaan u arkaa aniga in wax oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda dhaawacayso gaar ahaan dadka waxa sameynaya iyo deegaanka lagu sameynaya intaba runtii waan cambaareynayaa en way yahay ee waad maasatay mudane en Ibrahim Maxamed Bulle soo dhawow waan dhowahay bismillaahir rahmaanir rahiim waa arin aad loola yaabo in dad Soomaaliyeed dhulkoodii joogay oo jooga dhul Soomaaliyeed jooga walaalahood la ganacsada la nool wax ku barta wax bara in ka badan soo dumeeyay sanad deegaankaas ku noolaa waxtar u lahaa deegaankii shacabka dan kasto ku wanaagsanaa hadday macallimiin ahaayeen hadday ay yihiin ganacsato hadday yihiin dad maaragtay xirfado kale lahoo maaragtay deegaanka qurxiya wax soo saar u leh horumar u leh in maanta oo ay 2022 ay tahay la bartilmaameedsado oo lagu tilmaamo ajaanib lagu sii tilmaamo haddana inay la mid yihiin Itoobiyaan ama Oromo arin aad loola yaabo dadkii la amakaagay dhibaatada ugu weynna haddana loo geysanayo dad aan markii horeba digniin la siinin ganacsiyadoodii laga wada xirtay maxaa lahaa kii u socday maaragtay inuu soo adeegta la qabtay hooyooyinkii ilmahoodii ka soo tagay inay u soo adeegaan ilmihii yaraa dhaxda laga qabtay la xiray haddeer mar aan la hadlay waxaan maqlay in ku dhawaad 700 oo qof la geeyay meel u dhow Burtunle oo u dhaxeysa Gaalkacay iyo Garoowe dhibaatada ugu weyn waa maxaad maaragtay deegaankan wax u soo kordhiseen wax kale aan ku tilmaami karno haba yaraatee malahan hadii maamul ay tahay uu saa u sameeyeen ceeb ay ku tahay waa dad sheeganayay maaragtay maamul oo maaragtay maskaxiyan dhismay maamul dadkii wax u tara maamul ku faana amniga in dad uu garanayay 30 sano xaaladoodu la socday inuu saa ula dhaqmo waa wax aad looga naxo wallahi waan la yaabnay runtii waa yahay isla adigan kugu Ibrahim baan ku weydiinayaa maadaama aad la hadashay waxaad tiri ku dhawaad 700 oo qof baa ilaa Burtina lagu daadiyay
700 qof waa dad aad u tiro badan. Waqtiga dadka la tarxiilana waa waqti kooban. Marka dhibaatada soo gaadhay nolol ahaan iyo adduunkoogii iyo sida u noolaayeen maad ka wareysatay iyo waayahoogu siduu yahay iyo waxayntooda. Waa dareemi kartaa qof maaragtay aan ku talagelin aan filaynin in la tarxiilayo. Tarxiilka shalay ayuu bilowday in dad horta la aruuriyo, meel la isu geeyo, la xiro. Xitaa waxaan kaloo arkay oo aan maqlay oo maaragtay la ii sheegay in dad inta la xiray lacag laga qaatay, la soo daayay shalato, xala la soo daayay, haddana saaka lagu daray loo yimid la xiray. Waxyaalaha badanaa maaragtay meesha laga sheegayo waxay tahay qofkii aan diyaar ahayn, lacag aan la siin, hantidiisa uusan la bixin, xitaa maaragtay la diiwaangelin inta hanti uu leeyahay meelahay ka taalo sida ay tahay, wax uu ku baxana aan la siinin, dharkiisa oo maaragtay shaqada asoo wato ama asoo u diyaar garoobin gurigiisa jiifanta lasoo kici, macwiistiisa wata, lasoo raafo, baabuur la saaro, burtila la geeyo, qofkaas maaragtay waa dareemi kartaa noloshii uu dareemayo. Lama dhihi karo qof waxaysto, lama dhihi karo maaragtay qof ku qanacsanaa qaabkii loo tarxiilay. Cadaalad aan jirin, nidaam oo macnaha wargelin ama hordhac oo digniin aysan jirin, waa tan lala yaaban yahay ilaa haddir meeshii wax laga bilaabi lahaa oo ay ka hadli lahaayeen sidii loola dhaqmi lahaa, arrintaasa lala yaaban yahay. Wayahay, waad mahadsan tahay gudoomiye Shaam. Arrintani waxaa dad badan leeyihiin waa arrin aan hadda cusbayn oo horey u dhacday, bal markii hore iyo hadda sidee isugu xiran yihiin, sideese wax u dhaceen? Horta Soomaaliland markaan soo koobno, booramay hadda ka hormar isku dayeen maamulka, laakiin waxaa si geesinimo leh oo sharaf leh oo Soomaalinima u difaacay shacabkii, culummadii, aqoonyahankii reer Boorama, taasoo ay maamulka kaga hor istaageen inay sameeyaan. Mar waxaa la isku dayay Berbera ama Burca, waa laga hor istaagay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan si gaar u xasuusinayaa walaalaha beelaha meesha degan ee reer Soomaaliland oo ka kooban ama ugu waaweyn aan dhihi karo, laba reer oo harti ah iyo Isaaq iyo Gudubiirsi Ciise waayo umalaynaa, gaar ahaan beesha Isaaq oo maanta iyadu hoggaanka u haysa Soomaaliland, waa beeshii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qax bilowda maadaama dhibaatooyin loo geystay muddo dhowr sano ah ama 7 sano ku dhow ayay la dagaalamayeen dowladdii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa dad yaqaana qax, waa dad ku noolaa deegaan aan deegaankooda ahayn oo xuduudo oo maxaa la yiraahdaa beenaadka ee dhaafay. Marka waa nasiib darro Muuse Biixi oo shalay ahaa sarkaal Soomaaliyeed, maantana dhul Soomaaliyeed madax ka ah, in maanta isagu uu hogaamiyo dad Soomaaliyeed, in laga tagay xitaa bini-aadnimadii, dadnimadii, Soomaalinimadii, Islaamnimadii laga tagay, foolxumadaas uu usoo jiiday Soomaaliland oo anagu runtii aan aad u soo dhaweynayna ku faraxsanayn hababka doorasho iyo nabadgelyo oo meeshaasi ka jirtay. Waxaan kaloo sidoo kale xusuusinayaa abaartii daba dheer 1974 markay dhacday, dadkii deganaa labada gobol gaar ahaan Sool iyo gobolkan la yiraahdo Tugdheer waxaa lasoo dejiyey deegaano hoostaga Koonfur Galbeed, gaar ahaan Kamsuuma Jamaama agteeda ah. Faisal Cali Waraabe ayaa gudoomiyihii ka ahaa mar mashaariicda meesha ka socotay. Waxaa lasoo dejiyey degmada Sablaale oo dartooda loo abuuray. Waxaa lasoo dejiyey degmada Kurtuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa maanta aad ka arki kartid dad aan dhahno reer Soomaaliland ama Iidoor ama waxaa rabtay ugu magacaabnaanays ahaan ee degan. Waxaa soo dhaweeyey hooyooyinkeenna oo markaas dugsiyo sare dhiganayay, waxay siiyeen dharkooda, alaabtooda, wax kasta ay heli kareen. Dowladdii markaas jirtayna way caawisay, beeraa la siiyey, guryaa la siiyey. Marka waa nasiib darro in ayagoo taas og, dhibaatooyinkii ay lasoo kulmeen og, in maanta ay sidaan sameeyaan runtii wax ayaga ceeb ku ah waaye. Waxaan kaloo xusuusinayaa reer Soomaaliland waa dadka ugu badan ee maanta Soomaaliyeed ee qaxooti ku ah, oo Jarmalka nala jooga, oo Ingiriiska jooga, oo Mareykanka ilaa meel walba jooga, citizen ay ka qaateen. Qaarkood waxay ka sameeyaan maxaa la yiraahdaa in siyaasadda ururada ay ka qayb galeen, waa xildhibaano, gudoomiyaal ama duq magaalo oo Ingiriiska ka tirsan ayay dad reer Soomaaliland oo Isaaqa ay maanta ay jiraan. Dadka noocaasa ilbaxnimada iyo aan ku tuhmaynay inay sifir ama ziro ay kusoo noqdaan waa runtii waxyaabaha u keenaya mar walba ixtiraafka ay raadinayaan ama Soomaalinimada ama maxaa la yiraahdaa maamulka ay keenayaan waay.
waxaan kaloo haddana dhanka kale aad i weydiisay dhacdadan dhacdadii ugu horreysay ma ahan puntland boosaasay ka dhacday dad badan oo reer koonfur galbeed ayaa si qabiili ah loo taargetgareeyey waxay ka dhacday garoobe waxay ka dhacday gaalkacyo oo weliba suuq ka dhacay oo dhanka galmudug ah dhanka puntland ayagana sidoo kale way tarxiileen dad boqolaal ah dhuusamo reebay ka dhacday oo dad lagu laayay marka reer koonfur galbeed waxay iska naqdeen ari baadi ah oo meel cidlo iska joogo qofki raba qabsada ama dilo ayay iska naqdeen waxaana sababaayo ayagoo aan lahayn hoggaan dhulkoodii oo ay ugu carreen amni xumo iyo maxaa la yidhaahdaa inay dalkooda iyo deegaankooda ay ka shaqaystaan ay aamineen ay keeni waayeen shacabku runtii qalad ma laha laakiin maadaama ay hoggaankii ku xumaaday oo maanta maamulka koonfur galbeed uu yahay maamulka ugu liita oo dad ahaan dadka maanta hogaaminaya koonfur galbeed waa dad shaqsi oo farmaajo oo kale uu samaystay oo meesha dadkiisa ku xasuuqay marka wax oo ayatiinka iyo shacabka dad u dhibaayo oo maxaa la yiraa dhibaatooyinka u geysanayay oo muddo aan ka hadlayna ayay ka mid tahay marka dhacdooyinkana way isqabqabsadeen waxaana rajaynaynaa inay ka bixi doonaan ay fahmi doonaan halka laga haysto ma ahan meelaha laga soo ceyrsanayo waa meesha ayagu ay ka imaadeen oo ah tusaale maanta dowladda federaalka ee soomaaliyeed oo kuneelgaar ba iska ahaato ma aysan ilaa haddeertaan ka jawaabin ama ma aysan ka hadlin somalilan dad ka mid ah oo cabdixaash ugu horeeyo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi uu ku jiro brofesor cabdi ismaaciil samatar wasiir dube oo wasiirka warfaafinta soomaaliya kumeelgaarka ah intaba somalilan kasoo shaqo tageen canshuurtii reer koonfureedka isticmaalaan maanta ilaa hadda way ka aamusan yihiin marka waa nasiib darro in taliye xijaar uu muqdisho taliyihii soomaaliya ka ah in adeerkiisina uu ku soo qaxiyo dadka laascaanood isaguna uu muqdisho maxaa la yiraha si nabadgelya ah ummaddii uu ku joogo haddana dhibaatooyin uu ka geysanayo oo maalin walba magaalada baydhabo dhuusamareeb muqdisho ay dadka ku weeraraan marka siyaasadda koonfur ka jirta ayaa ah dad waxmagarad aan ku tilmaami karo oo siyaasiyiin ah aanan aqoonin maxaa la yidhahdaa meesha laga haysto iyo amni darrada iyo sababaha ay ugu imaanayaan marka waxaan qabaa aniga arrintan waa tusaale aan annaga isasaxno markaas kadib ayaan la xisaabtami karnaa walaalaha kale ee ceeboobay oo soomaalinimada ka tegay waayahay waan kusoo noqon doonaa arrinta koonfur galbeed mudane ibraahim maxamed buule arrintan cawaaqibka ay yeelan karayso haddii howlaha noocaana sii socdaan waa maxay baad is leedahay maxaase si gooni ah reer koonfur galbeed loogu beegsanaya soo dhawow mar kale waa dhowahay qaybta horaan waxaan ku diraya dadka horta deegaanka laga soo barakiciyey waxaa sabab u ah dadka deegaanka jooga oo reer sool ah sababtoo ah waxaa joogto culamaa joogto ganacsataa joogto ugaasiyo iyo waxgaradaa joogo way ka aamuseen way ku fiirsadeen dhibaatada lagu hayo waxaa jirta waxaa la yidhi waman kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir fal yukrim jaarahu waman kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir fal yukrim dayfahu marka deris hadday ahaan deris ahaan oo dadkii culimmadii meesha joogtay ganacsatadii deris ahaan looba tixgelin dadka meesha lagu maaragtay hantidooda lagu dhacay lagu boobay oo maaragtay la tarxiilay maaragtay qof marti kuu ahaana looma tixgelin taa horta waa dhib weyn haddii maamulka lagu eedeyn lahaa maamulka somalilan ama waqooyi wuxuu ka arrimiyaa meelo badan dadkan waxay joogaan hargeysay joogaan bur ay joogaan guud ahaan maaragtay somalilan way ka ganacsadaan iyagoo intaa ka tiri badan laakiin sool iyo sanaag khaasatan hadder in laascaanood laga soo barakiciyo waa wax ay ogol yihiin dadka waxgaradka deegaankaas tan kale su-aasha ay weydiisay maxaa cawaaqib ah oo lagala kulmi karaa arrimaha noocan oo kale ah waa dareemi kartaa qof boqolaal kun hanti ah meesha ku lahaa ama hantidiisu ay gaaraysay boqol iyo konton kun dukaankiis uu furnaa meheradiisu ay kala socotay boqolaal qof uu ku biilaayey guri uu ku dhistay gurigiisa iyo reerkiisa maaragtay laga soo kaxeeyey qaarkood xitaa reerihii meesha joogay ayagoo la og yahay ilmihii laga soo waday markii uu laabto deegaankiisa uu ku laabto dadku isku mid maahan markii 700 qof aad soo barakiciso soo raafto waxaa laga yaabaa ku dhawaad maaragtay kontameeyo boqolaal in ciil dartooda wax walbay u sameeyaan
marka cawaaqibka dadka dhibka loo geystay oo fikrigta ah waxaa laga yaabaa inay ayagana dad kaloo masaakiin ah ay bartilmaameystaan kadibna arrintii meesha ku xumaato. Cawaaqib kale oo waxaa kaloo jiro maaragtay maamul ahaan maamulka koonfur galbeed haddii tallaabo uu qaado waxaa laga yaabaa inuu asigana maaragtay si ula dhaqmo ama u malayn maayo sida ay u dhaqmeen inuu u dhaqmaayo Somaliland, laakiin dhibaato ina halkaa ka imaan karto. Cawaaqib kale oo isla Somaliland nimanka sheeganaya inay hadda Soomaaliya ka go'ayaan ayaa waxay tahay adduunkiibaa fiirsanaya. Waxaa lagu ammaanayay doorashooyin inay qabsadaan, waxaa lagu ammaanayay nabadgelyo inay haystaan. Marka maanta adduunkiyaa arka Soomaali meel walbay joogtaa, marka dhibaatadan ay geysteen dadka walaalahooday u geysteen waxay halis ku noqon kartaa maaragtay jiritaankooda, waxay halis ku noqon kartaa maaragtay maaragtay aqoonsigii recognitionka ay raadinayeen, waxay kaloo halis ku noqon kartaa maaragtay isla magaaladay halis ku noqon kartaa. Waxaa jirta aayad qur-aan ah, magaalo oo degan oo amni ah oo cuntadeedu meel walba Ilaahay uu ka siiyo ayaa fidnaysay, kadib waxaa lagu maaragtay loo labisay ama maaragtay magaaladii la geliyey baahi, abaar, halaag, dhibaato, musiibo. Marka laascaanood haddii arintan ay sameeyeen ay maaragtay ay ka laaban waayaan, Ilaahay u toobi keeni waayaan, dadkii dhibaatadii u geysteen ay raalligelin waayaan, deegaanada haddii deegaanadooda ay rabaan si nabad ah u geyn waayeen, hantidooda u sii waayaan, waxay cawaaqib xumo ku noqon kartaa isla deegaankaasi ku noqon kartaa. Wayahay, waad mahadsan tahay. Daawada ayaa qad ku jira hale aada. Ilyas, adoo soo koobayo fadlan, maxaad nagu soo biirinaysaa? adigi iyo dhegeystayaasha dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee dunida jecle la joogta, waa in salaamay salaanta islaamka aan ku salaamay marka hore. Salaamu calaykum. Ku soco. Laba kelmado baan dul istaagayaa walaalow. Arrinkan meesha ka dhacay, horta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaanay dadka reer SSC reer laascaano inaanay marna raalli ka ahayn, inaanay marna ummadda Soomaaliyeed kixinaynin, oo ay waxani siyaasadaysan tahay oo uu qabiil wato oo lagu baabi'inayo ninkii reer laascaanood ee maalinkii dhaweyse lagu dilay iyo 80 qof oo reer laascaano ah oo lagu dilay shirqool, in lagu baabi'inayo dhulbahashahaas maanta raba inay ka dhiciaan, in lagu baabi'inayo shirqoolkan ayaan ummadda ummad Soomaaliyeed u sheegayaa. Dhulbahante inaanu raalli ka ahayn, laascaanooda raalli ka ahayn, waanan cambaaraynaynaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaan dul istaagayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ninkani wuxuu ka hadlayay in qabiil la ictiraafayo, Soomaaliland laga raalli yahay. Walaal, ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan way jabtay burburkii la eeganayaan, qabiil hargeysa jooga dimuqraadiyad ma keenin, waa u weydiin reer awdal afduubkii ku dhacay, waa u weydiin reer laascaano inaanay shaqo ku lahayn, waa u weydiin warsagar inaanay shaqo ku lahayn. Waxani waa afduud iyo kooxo yaro xamar jooga oo qolyooyinkii qaranka dugudley ay wada shaqeynayaan, iyo qolyaha jabuuti adi gurub noocaasay nimankana haystaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dhaadhicinaynaa oo ku sheegaynaa inaanay meeshaasi wax dimuqraadiyada horta aanay jirno oo qabiil qaran oo qabiilada dulaystay inuu hargeysa degan. Marka labaad, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa walaal, anoo hadalka aan ka bixinoo ii reebto reer laascaano afkooda anoo ku hadlaya marna raalli kama aha ummadda Soomaaliyeed in dhulkooda laga raro. Waa afgembi labaad iyo gurnimo labaad iyo dhib labaad oo loo keenay oo hargeysa loogu soo wareegay, waana ina dhegeysanayaan, raallina kama aha. Waxaan ummadda reer laascaano u sheegayaa walaalayaa reer laascaano, waa arkaysan xale odayaashii hadlayay, waa arkaysan dadkiina sida la isugu garaacay, waa arkaysan in laynay fashanayo dhulkiina iyo idinka. Waxaa keliya oo kaga baxaysaa inaa wixii idinka dahdinaa meel dhigtaan, nimankan dhulkiini iyo dhaqaalihiini iyo siyaasadiini iyo hantidiini meel iska saaray, inaad meel iska saartaan oo u madowdaan. Anagu ma arki karno dhulbahante tafaraaruqa oo hargeysa looga keena maaragtay shil yar. Waxaanu u baahannahay dhulmahante mid ah oo iska dhiciya nimankan dhulkooda iyo hantidooda iyo maaragtay qadiyadooda iyo dadnimadooda gumaynaya, sida ugu dhaqaa badan waa inay ka midoobaan nin dulbahantaa, nin dulbahantaa kuun jiray, waxaan hargeysa laga keenay, waanu ka xunnahay, aadna waanu cambaareynna. Hadalkana waa ka baxay walaal. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Ilyas. Mudane Shaham ayaan mar kale su'aal doonaynaa weydiiyo. Waxaan carab ku dhufatay koonfur galbeed,
een koonfur galbeed waa maamul jira oo dhisan oo federaalka ka mid ah een mujtamaac aad u badan ayaa koonfur galbeed ku nool waa dhul qani ah waa dhul ay ku nool yihiin dad aad u wanaagsan runtii oo duun wanaagsan leh soomaali badan ayaa ku nool oo gobolada meel walba hataa gobolada aad rekoraadka u taqaanaan ka soo jeeda ayaa ku nool een in arrintani ay mar walba gobolkaasi ku ekaato inkastoo su'aasha aan weydiiyay ibraahim maxaa u sal ah marka dhinaca siyaasadda laga yimaado horta ni ow dhibaatooyinka ugu weyn ee koonfurta ka jira gaar ahaan koonfurtan hoosaa waxay tahay ummadahan koonfurta degan waa dad nabadeed oo ilbax ah oo dhexdooda lagu noolaa karo oo maanta qofkii hargeysa ka imaada ama kan shiniile iyo goday ka imaada iyo kan gaarisa ka isku mid u yihiin marka dhaqamadii maxaa la yiraahdaa wanaagsanaa ay lahaayeen iyo nabaddii iyo culummadii iyo diintii lagu yaqaanay iyo afgaabnidii ayaa waxay u keentay horta qof walba inuu iska soo haweysto tusaale yaraan ku siinaa ma raba inaan qabiil soomaaliyeed u gafo oo mana jecli laakiin waa iska tusaale hadda mudane axmed madoobow kale oo la og yahay meeshuu soomaali kaga imaaday maanta kismaayo haystaa reer koonfur galbeed qeybo ka mid u xukumaa magaalada baardheere iyo luuq iyo doolow iyo rabdhuure iyo meesha la yiraahdo ceel berde maanta dadkii ku noolaa oo gaar ahaan dadkii miriflaha ahaa waa la qixiyey oo maxaa la yiraahdaa waxaa soo kordogay dad kale oo soomaaliyeed dadkaas maalintii lasoo dhaweynayay shalay ahayd meeshay imaadeen awood dowladeeday heleen maanta baardheere oo afmayl loogu hadli jiray waa dareemi kartaa maanta wax ka jiro luuq sida loogu gumaadayo iyo doolow waa ognahay marka dhibaatada ugu weyn ee dadkan haystaa waxay tahay shacabkii oo sidii ay boqolaal sano ku noolaayeen u nool oo weli xadaaradii iyo soomaalida heerka ay taagan tahay iyo maxaa la yiraa xaasidnimada iyo cadaawadda dadka soomaaliyeed ee reer koraadka u naqaan ay dhexdooda isku hayaan ay geelu isu dilaayeen oo ayaga dhexdooda isku haysteen inta la imaadeen maanta ninka afgooy jooga xor ma ahan ninka marka iyo baraaba jooga xor ma ahan ninka maanta ceel berde iyo maxaa la yiraahdaa dhulkaas bakool jooga ama gedo jooga ama jubbada hoose jooga shabaab haysato ama qabiil haysato xurma ahan marka reer koonfur galbeed waxaa ku habsatay 30 sano hogaan la'aan iyo aqoonyahanadii oo maxaa la yiraahdaa marka ay ka qaxeen waddanka ama ka tagay ama afkooda iska gaabsaday dadkii culummadii ahaa oo maanta ahlusunnadii ahaa oo dariiqooyinka ahaa oo dadkii soomaaliyeed diinta soo gaarsiiyey oo maanta alif la korey alif loos dhawey alif laa gode dadkii keenay oo af soomaaliyeeyey carabiga ahaa oo lagu yaqaanay maanta culimonimadii xataa inta laga boobay ayaa dad yar oo maxaa la yiraa ayaga ay wax soo bareen ay isticmaalayaan maanta culimo ah marka aad fiirisid qaabka culimada soomaaliya u dhisan tahay aqoonyahanada u dhisan yihiin kulli micnaha reer koonfur galbeed kama muuqdaan waxaana u keenayaa waxa waa hogaankii iyo dadkii dhaqanka ahaa ama culimmadii ama siyaasiyiintii oo ka gaabiyey kaalintooda dhallinyaradii oo iyagana ka gaabiyey waxaa nasiib darro ah ninka reer koonfur galbeed ah oo dhallinyarada ammaanta dhuusamareeb ku dhimanaya ama maxaa la yiraahdaa balad xaawo dad soomaaliyeed ku dilaaya oo farmaajo adeegsanaya haramcad u bixi ama gorgor u bixi waa nasiib darada reer koonfur galbeed iyo hogaankeeda ku dhaca waay marka reer koonfur galbeed dhibaatooyin badana haysta si tartartiiba inay ugu baxaana mustaqbalka rajaynaynaa waana ka shaqaynaynaa laakiinse dadka soomaaliyeed ee kale waxaan u sheegaynaa soomaali waa reer koonfur galbeed haddii reer koonfur galbeed la waayo idinka ayaa iscunaya tusaale yar waxaa idinku furan hal jufo ama qabiilo yar oo magaalooyin wada degan ayaa maanta waxay isku haystaan dhuusamaraabi gurceel inta u dhexaysa hal magaalo oo soomaaliyeed oo gaalkacay la yiraahdo ayaa laba qabiil isku haystaan oo laba maamul isku samaysteen meesha annaga aan taagana aan wada noolaano caasimadda soomaaliyeed aan ku wada noolaano koonfur galbeedda weyneed ee lixda gobol aan ku wada noolaano oo kismaayo baydhabo qoryooley marka aan ku wada noolaano aan leenahay iyagu tuulo tuulo iyo waxay u kala degan yihiin deegaan deegaan sida ka muuqata hadda walaalka hadda soo hadlayay oo inuu yahay dhulbahanta aan umaleeyay ama reer ssc aan dhaho waa kagama hadcelinayaa sida sharafta leh soomaalinimada leh uu ugu jawaabay uu ugu xun yahay laakiin intaas annaga naguma filno waxaa nagu filan garaadada culummada reer raascaanood bannaan ha joogaan ama gudaha joogaan shir jaraa'id ha qabtaan ha dhahaan annaga waxaas raalli kama nihin waa qodobka koowaad waay qodobka labaadna hantida dadkaasi laga dhacay guryihii ay lahaayeen hantida ay lahaayeen waa in sidooda lagu soo wareejiyaa waxaan ognahay shirkadaha waaweyn ee maanta soomaaliya dahabshiil iyo somtel waxaa iskale dad reer waqooyia dhexdeena ku shaqaysanayaan populationka ugu badan soomaaliya waa annaga maanta cid hujuumayso ani kumana baaqaayo laakiin waa laga yaabaa inay dhibaato ka soo gaarto
waa laga yaabaa dad siyaasiyiin oo xamar jooga inay dhibaato kasoo gaarto. Aniga mar walba marka waxaan leeyahay Soomaalinimada hala fiiriyo, Islaamnimada hala fiiriyo, waxyaabaha yaryar oo dhexdeena isku haysano oo maxaliya maamulka iyo waxaas way dhammaanayaan. Amniga markaan ka hadlay shabaab, shabaab dadka hogaamiya maanta waa dad reer diraada, waa Shal Axmed Godana hogaaminayay, maantana Hebel Diiriya hogaaminaya, labadaba waa dad reer Soomaaliland ama beelahaas ku abtirsada. Hebel Afgaan ninka la dhihi jiray reer Soomaaliland u ahaa. Dadka maanta gudoomiyihii waxaa hadlay oo Puntland ee gobolka Mudugaa hadlay maanta, wuxuu dhahay 300 qof oo dad ka badanaa gacalkacay lagu dilay. Waxaan tuhunsaneen shacabkeena, tuhunsanayaan dadka masaakiinta ah oo ganacsanaya reer Koonfureedka inay laan jireen. Waxaan ogaanu dhahay markaan baaris sameynay oo ciidamada amniga aan howlgelinay, dadka ugu badan ee dadka laaya waa reer Puntland. Dhahay waa dad Majaartaan iyo Warsangeli iyo dad la halmaala iyo qofqof oo Soomaalidan kale oo Koonfurta oo weli aan digili miraf la ahayn waay. Beelaas caanood haddaad idinka dhexdiina isdilaysaan, isaaqa idiin dilo ama haydiin adeegsado ama dhexdiina isdila, annaga idinka idin gaarta arrimihiina khaaska ama soo fargashanayno. Laakiin qof walba oo dhibaato kasoo gaarta laas caanood, haddaanan laga bixinin garowshiyo Soomaalinimo iyo dadnimo leh oo sidaad awal sheega jirteen aad ugu bixinin, runtii arintan ceeba idinku tahay, waxayna idinku noqonaysaa calaama su-aal idiin dulsaaran. Waan ognahay dhibaatada aad ku jirtiin oo Puntland iyo Soomaaliland inay isku kindhiibayaan, dadkiina ay qaybsan yihiin, dhibaato aad ku jirtaanna garawshii waan dareemi karaa oo qof siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo marxaladaha waddanka ka jira la socdaan ahay. Laakiin taas idinkama dhaqayso, meesha waa magaaladiina reer Buurama dhibkay ku jiraan lamid aad ku jirtiin, laftiina wayna iska diideen, reer Burca sidoo kale way iska diideen hadda ka hor. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Faysalow, dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslim ah. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof kasta Soomaali ee meeshuu rabo iyo magaaladuu rabo deganaana. Waxaan qabaa aniga qofka Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ka imaaday inuu qoryooli si nabada igula noolaado, annagana aan si nabada kula noolaan doono. Waan ogahay nin Janaala ka baxay oo ama qoryooley ka baxay ama Baydhabo ka baxay oo Misgidi iyo 4 sano sanadkiiba 4 jeer wax beerta, inuusan meel saxaraha aadayn laakiin nabadgelyo xumada iyo dadnimo xumada hoggaankooda u keenay, taasna waa laga baxayaa hadduu Ilaahay idmo ku seexda insha allahu tacaala. Waana mahadsantahay. Waayahay gabagabadii mudane Ibraahim, baaqa ugu dambeeyay aad u direyso bulshada ku dhegaysanaysa Soomaaliyeed arinta ka dhacday maga deegaankaasi reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida muxuu yahay? Waxaan u dirayaa marka hore in dadkii falkan sameeyey ay ka laabtaan, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland shal meesha uu joogay. Waxaan asaa amray taliyihiiyo amray Soomaaliland meesha joogay, dadka culummada iyo waxgaradka meesha joogana maaragtay way ka warhayaan, waxay og yihiin waaye arrin noocan la mid ah hadda ka hor 2023 inay dhacdaan filayaa. Waxaa lasoo barakiciyey dad badan oo dad Soomaaliyeed ah oo Koonfurta u dhashay. Kadib arrintii markii dib loo baaray, waxaa la ogaaday inay ka dambeeyeen niman deegaanka u dhashay oo maaragtay Soomaaliland ah, Isaaq ah, oo Burcaha ka yimaadaano ama ka yimaadaano Buurama ama meelo iyo Hargeysa. Marka gadaalay, marka arrimaha noocan oo kale ah waxaa la rabay inay cashar u noqoto ay ku tusaale qaataan. Marka tan horta wax la isweydiiye maba ahan, haddii arrimo ay dhacaan, dil ay dhacaan, waxaa badanaa geysta dadka deegaanka awoodu ku leh ama xoog ku leh ama lasoo deyn karo aaminsan. Marka baaqan u diraayo waxay tahay dadka waxaa sameeyey in hantidii dadkii ay maaragtay saa u galeen ay hantidooda ay siiyaan si nabad ah, kuwa hadda ku joogana haddii ay rabaan inay ku laabtaan deegaankooda ku laabtaan. Sida walaalkii Shaam uu sheegay, ma aaminsana inay keligood meesha ay ku noolaan karaan haddii aan loo camirin oo maaragtay ganacsi wax walba loo sameynin. Laakiin arrin oo maaragtay wejigabax iyo ceeb iyo bini-aadinnimo ka bax ayay ku tahay arrintan. Dadka Koonfureed ayagana waxaan maaragtay baaq u jeedinayaa in jawaabtoodu ay noqoto jawaab oo maaragtay waaqici ah, xaqoodana ay ku raasanayaan, hantidooda ay ku raasanayaan, wixii hadda loo geystay xarig loo geystay iyo tarxiil loo geystay musaafirin iyo bahti loo geystay si nabad ah, walaaltinimo leh, insaannimo leh, inay wuxooda ay ku raasadaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayagaa metela dadka deegaankan. Deegaankii waxaa looga cararay nabad xumo, shabaaba looga cararay, shabaab meeshii uu ku tiirsan yahay iyo awood ahaan iyo dadka amarada siiyana waa la wada ogyahay. Waa dad aan deegaanka Koonfur Galbeed aan kasoo jeedin. Waxay ku dhimanayaan dadkii deegaanka u dhashay goboladaas oo maaragtay hadda soo wada sheegnay.
sool iyo sanaag iyo boosaaso bari nugaal galmudug meelahan ay ku wada baaba'ayaan maalin kastaba sanad kastaba waxaa la soo sheegaya dad badan in la baabi'inayo marka in deegaankooda ay maaragtay ay macnaha amni ka dhigtaan maamulkana culays uu saaro dadkaas in hantidooda usoo celisho laakiin inuu haddana dadkii dhibanaa oo maaragtay hantidoodii la dhacay oo la bahdilay inay ayagana marka hadda ay sii baabi'iyaan maahan marka waxaan leeyahay ganacsatada iyo waxgaradka iyo culummada dhammaan ugaasida inay arrimahan ka hadlaan matalaada somalilan nimanka u jooga waqooyi ka yimid ee koonfurta jooga sida cabdi xaashi brofesor cabdi ismaaciil samatar nimankan dhammaan meesha wada jooga oo dhan maxaa la lahay sheekh khadar inay arrintan ay ka hadlaan ayagaa matala deegaanadaas somalilan ayagaa matala wax u qaata marka inay ka hadlaan sida taliye xijaar oo kale arrintan lagu sameynaya dadka walaalahooda ah in jawaab cad laga bixiyo maamulka koonfur galbeedna dadkaas maaragtay soo gacan qabto deegaanadooda kusoo celisho si nabad ah saasaan soo jeedin lahaa waadna mahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsantiin inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii aan ka hadlaynay arrinta ku salaysan tarxiilka dadka soomaaliyeed laga soo tarxiilay ama laga soo raafay magaalada laascaanood martina maanta barnaamijku waxa igu ahaa mudane cabdiraxmaan sheekh maxamed oo ku mahadnaqa shaam qoryooley guddoomiyii hore degmada qoryooley sidoo kale ibraahim maxamed buule oo isna ka mid ah haldoorka reer koonfur galbeed akhyaarta waxaan idin leenahay idinka iyo dhammaan daawadayaashaba aad baad umahadsantiin asalaamu calaykum